gudoomiyaha degmada Dar es Salaam ayaa waxa uu xaliga ka jiray xafiiska rabka dhalinyarada xisbiga muhaafidka ee kulmiye uu ku yeelan doono deegaanka Biyashiinaha oo ka mid ah deegaanada hoos imaada degmadaasi Dar es Salaam ugu horeyntii munaasabadani xaliga laga jiray xafiiskan ayaa waxa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dar es Salaam xubna ka mid ah dhalinyarada taageertay xisbiga kulmiye iyo sidoo kale to Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise waxaana ku dheeraadeen muhiimada xafiiskan iyo waxa uu ka tari doono ololaha xisbiga kulmiye waxaana ka mid ah hadaladoodii biyashiinaha oo aanu soo booqanay maanta xafiiskii garabka dhalinyarada oo la furaynay waxaan iskuulkeen dhameystay annagoo mucaarada oo guliyaha deegaanka ka sharaxan maantana waxaan idinku imid anigoo Suldaana oo siyaasaddii aad iyo aad ugu soo jiray waayaragnimo badan la haysta markii aanu indhaheennay sadexaystay waxaanu dooranay waxaan doortay aniga taageerayaasheyga deegaanka iyo Soomaaliland oo dhantay iga mowqufa inuu waayo aragga koobaad yahay Muuse Bixi Cabdi ninkana haddii aad isqabataan ood iska soo horjeedaan oo yahay siiyo lama xaasto waxa la waxaa iminka wadan ka soo jeedee caytamaya waa nimankii siiraayo uu safray uu tababaray ee tababarkii khasaariyey ee mar qura ka yahay xukuumaddii iyagoo 7 sanadood hantida uma ducunay mid baan oonayaa waa nin wanaagsan oo 12 sano baarlamaanka haystay wax alla wax sharciya uu inoo ansixiyey waxaan garanayaa fircooniga dhalinyarada maanta halkan reer Biyashiine runtii degmadan gebigeedu waa degmo u heelan xisbiga kulmiye oo ku abtirsato xisbiga xaakimka kulmiye isagoo mucaarada iyo isagoo muxaafida labadaba ilaa iyo maanta xisbiga ugu sareeya halkan deegaankan waa xisbiga kulmiye weyn maantana sidii aanu u taageersanayn markii hore ayaanu u taageerinay mar qura taageerada xisbiga kulmiye ma kala joojinayno halkan tuulahan bay qadar waxa ka tirsan tahay degmada Dar es Salaam bay ka tirsan tahay degmada Dar es Salaam oo dhashalay baa ku soo wareegay tuulo tuulaanu soo maray in badan meel kale oo xisbi kale ka siraadan yahay ma jiro degmada Dar es Salaam degmada Dar es Salaam xisbiga kulmiye ayay taageersan tahay gudoomiyaha xisbiga maanta uu sharaxan madaxweynaha waa kuma waa Muuse Bixi Cabdi waa ninka dalka dhiiggiisa iyo dhaqankiisa iyo murqiisa iyo maalkiisa geliyey markay gurnayd hoobaan garafkeedu lumay haraadku markuu i dilay gaajada hooyii ahayd nimaanii soo halgamin sideen ugu higiliya ilaa cabaa ii bidhbidha halyihii qaran baan arkay muusan ku halayna hoggaanka u dhiibaya halkaygu markuu walcaayay markuu halasuhu ka oognaa hanfigu goortuu imaray hooyadu ay ciilanayd aabbuu hooygiisa nacay nimaanii soo halgamin sideen ugu hiiliya maanta waxaynu xaggan isugu nimid inaynu furno xafiiskii dhallinyarada ee xisbiga marka kolley hadal badan uma naaliman waxa weyn waxaan doonaynaa inaynu furano xafiiskeenaasi iyo xafiiskii dumarka oo dhowaan aynu furi doono insha Allah toddobaadkan iyo toddobaadka xigaba waxa socon doona ilaa 6 xafiis oo degmadu ay leedahay oo daafaha waqooyi ilaa bariga ilaa galbeed marka walaalayaal waxaan idinku mahadnaqayaa soo dhaweyntan sharafta leh ee aad ii sameyseen waa Khalid Bakayle fogaanka Raga Xorta ee Star TV Hargeysa.